بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، ما بعد. إن شاء الله تعالى وعرس كدينا موضوعنا كسابسا نبي عليه الصلاة والسلام لو حالك شاكين لرد لشدي سائيو وقتي uu dhashay iyo wixii la sameyn lahaa iyo dadka ixtifaalka wax liiraad u sameeyaan dabaldeg oo ay leeyihiin nabiga Xuseen (alayhi salaatu wasalaam) waxaan u sameynaynaa dabaldeg. Nabiga (alayhi salaatu wasalaam) waxaad ogtihiin wuxuu ku dhashay Maka (alayhi salaatu wasalaam). Makuu ku dhashay nabiga (alayhi salaatu wasalaam) makuu ku soo koray 40 sano markuu cumrigiisa gaaray (alayhi salaatu wasalaam). Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay nabi rasuul adduunkan koonkana loo soo diray. Ilaah baa wuxuu ugu talagalay, u dhiibay, oo ku aamray risaaladiisa iyo dacwadiisa iyo diintiisa. Markaasaa adduunkan isagoo keligii loo soo diray oo lagu sii daayay yiri, adduunkan dacwada gaarsi dadkan gaalada iyo muraafiqiinta isku raacayna iyo diin la'aanta diinta gaarsiiyo dacwada u sheeg baa la yidhi. Adduunka waxaa la yidhi sii joosaday ee diinta iyo islaamnimada ka sii joosaday ee xaggaya gaalnimada iyo diin la'aanta iskula joosaday ka soo joodi oo xagga islaamnimada iyo diinta iyo dacwada iyo waxyiga soo qaabishay baa lagu yiri nabiga (alayhi salaatu wasalaam). 13 sanana makuu joogay nabiga (alayhi salaam). 10 sanana madiinuu joogay nabiga (alayhi salaam). 63 sanana waa ku dhintay. Waxaan u malayn dacwada nabiga (alayhi salaatu wasalaam) asagaa Ilaahay rasuul ka dhiga oo nabi ka dhiga oo lasoo diray macalinka koomka maa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waxa uu noo sheegayna waa waxyi, wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiga (alayhi salaatu wasalaam) waxa uu ku hadlo hadalkiisa qowlkiisa kudi waa waxyi. Meeshuu haatan nabiga istaago meeshan u istaaga la yidhaahdo waa diin. Nabiga waa muusooday haddii la dhaho waa diin, meeshan uu maray haddii la dhaho waa diin. Leanna waxaa weeye waxa uu ku hadlo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waa diinu. Ilaah baa u aaminay diintiisa, risaaladiisa, kitaabkiisa, dacwada ilaah baa u aaminay subxaana watacaala. Aayad qur-aan buu ilaahay wuxuu ku leeyay subxaana watacaala, qul aadicu llaha waadicu rasuula fain tawallow fainama calayhi maa xumila wacalaykum maa xumiltum wain tudiicuuhu tahtaduu wamaa cala rasuuli ila balaaqu lmubiin. Leanna waxaa la rabay in laga hadlo waxaa weeye waxa sharciga khilaafsan, waxa ilaahay amarkiisa la garab marsan yahay, warka rasuulka jidkiisoo la diidan yahay oo jid aan ka hin la qaado. Waxaan ka hadli rabnaya mawduuca inaaba kaa ku saabsan bu. Waxa laga hadli rabaa waxaa weeye waa bidca, bidcadana waxaa weeye bikayri shariica alislaamiya. Aayaddaa rabbi wuxuu ku leeyahay jalla wacalaa, ilaahay subxaanahu watacaala ilaaha deeca, warka ilaahay qaata, diinta ilaahay idiin soo dejiyey qaata oo ku dhaqmo ku camal fala. Nabigana (alayhi salaatu wasalaam) dacwadii iyo risaaladu idin soo gaarsiiyey iyadana ka qaata rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fain tawallow fainamaa calayhi maa xumila wacalaykum maa xumiltum. Rasuulka waajibaadka ilaahay uu saaray subxaanahu watacaala waxaa weeye bitabliiqi risaalati waalwaxyi bihada alkawn, dacwada inuu gaarsiiyo dadka u sheego, waana nabiga (alayhi salaatu wasalaam) waana soo gaarsiiyey oo markhaati baan ka nahay sidii ilaahay ugu talagalo inuu gutay nabiga (alayhi salaatu wasalaam). Annagana waxaana laga rabo waxaa weeye bini aadanka laga rabo ama dadka muslimiinta wa khaasatan inaan ilaah adeecno rasuulkana warkiisa qaadana (alayhi salaatu wasalaam). Taas wey marka fainamaa calayhi maa xumila wacalaykum maa xumiltum wain tudiicuuhu tahtaduu wamaa cala rasuul ila balaaqu mubiin. Rasuulka haddaad raacdaan ood adeecdaan waad ku hanuunaysaan.
asaga raacudiisa rumayntiisa jidkiisa la raacaba hidaayadii rasuulka waxa adduunka loogu soo diray inuu risaalada iyo dacwada dadka gaarsiiyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala soo amray waxaa la yiri bilaha islaamka waa 12 bilood bilaha islaamka 12 bilood waaye waxaa kow ka hooy ka bilaabataa bisha muxarram la dhaho ama zakaar u naqaano zakay ka bilaaban 12 ka bilood waxay ku soo xirmayaan dhulxija waa bisha carafaan dhaho bishaas 12 ka bilooda zakay ka bilaaban way soo wareegi dhulxija ay ku dhamaan 12 ka bilood bisha 12aad waa bisha dhulxija anaga aan bisha carafa dhahno zakada ama bisha muxarram la yiraahdo bishaasu ka bilaaban hadda hadii la barka bilaha la fiiriyo iyo sanadka hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga joogaa 1442 sano laga joogaa nabiga sallallahu calayhi waali wasalam hijradiisa intaas laga joogaa bilaha 12-ka ah bisha ugu horeysa waa muxarram muxarram markay hadda bisha aan ku jirno markay la fiiriyana waa bishii 3-aad waa muxarram iyo safar haddana waxaan ku jirnaa rabiicul awwal anagana mawlid aanu naqaanaa sanadka marka islaamka iyo bilihiisa waa inaan sidaa u ogaano ilaah baa kitaabkiisa qur-aanka ku sheegay ciddata shuhuur cindallahi tanaa cashira shahran fii kitaabillah yowma khalaqa samaawaati walard minha arbacatu lqurub waxaan oga jeedna waxaa weeye sanadka inaan ogaano islaamka bilaha islaamkana aan ogaano intay yihiin waa bila xaq ah oo dhab ah kitaabka qur-aankana ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala bilaha ayaga ma aha bilo intii lasoo qaada mid lagu dari ama la ziyaadin ama nusqaamin ama mid meesha laga tuuri oo tu kale lagu bedeli maya waa 12 bilood saasayna u taxan yihiin maalintu ilaahay yowma khalaqa samaawaati waalard bun ilaahay abuuri subxaanahu wa tacaala ayuu sameeyey bilaha marka waxaa ku jirta bishan hadda rabiicul awwal bisha rabiicul awwal yaa ku jirta annagana aan u naqaano mawluud waxaa marka iska jira wax la yidhaahdo caado dhaqameed caado dhaqameedku waxaa weeye waxa ay dadka iska sameeyaan shareecada islaamkana aan waafaqsanayn laysa calaa manhaji nubuwa kitaabka ilaahayna ma sheegin manhajka nabiga dariiqiisana ma aha calayhi salaatu wasalaam waxa noocaas oo kale marka waxaa lagu magacaabaa bidca bidca waxaa weeye waxyaabaha muxdathaadka ah ee rasuulka uusan ogeyn oo diin dadka looga dhigo waa laguna laasimiyo inay sameeyaan laguna laasimiyo inay raacaan laguna laasimiyo inay diin iyo islaanimiyo dacwo ka dhigtaan taasa bidca la waa bikhilaafi sunna nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam sunnadiisoo la khilaafo taa muqaabilkeeda wey marka bidcadaad maqasho bishaan mawluud waxyaabaha caadada ee laiska sameeyo diin maaha waa bidca dadka caado dhaqan looga dhigay waqti fogna soo bilowday waqtiga hadda aan joogno hijrada laga joogo iyo waqtigay bilaabatay waxaa intaasoo qurunba iyo intaasoo qarnibaa u dhexaysa hadda maxaa nihi nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam diinta iyo dacwada isaga ilahay usoo dhiibay isagoo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koomkan macalin nooga dhigay wax walba oo la samaynayo waa in isaga looga daydo kitaabka qur-aanka ee ilaahay uu soo dejiyey iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam aslayn baa la yidhahda labada ayaga waa labada marjica asleynka dadka muslimiinta diintooda wataaya laakiin hadduu dhaho nin baa waxaasaan samaysan wadaad baana wabaacusub baan iska bilaaban wax baan aqaanay wax cusub baan bilaaban fahmadayda aad u korayso wax cusub baan bilaaban oo samaysan taa waxaa kama jiro dayn diintana laysa bira'yi walaa binadariyaat diinta aragti maaho fikrad shaksi maaha ma aha wax ikhtiraacaad insaan ay la imaanayaan oo lagu raaci maaha maya waxaa kale diinta waxaa la rabaa iyada inayna hor socoto annaga daba soconno lama rabo diinta inaan dhahno iyadaana dabageli annaga hor soconayna laa laysa min addiin diinta waa inay iyadana hogaamiso
anagana aan raacno ama amirta ilaahay uu naamray iyo dariiqa nabiga sallallahu calayhi wa alihi wasallam waa inay raacno islaamnimada middaas waaye iimaanka waa midka asaga ikhyaarnimada iyo sharaftana waa middaas shayga haddii la sameeyo oo nabiga uusan ogeyn sallallahu calayhi wa alihi wasallam ikhtiraacaatu nafsi marka dambe siduu u socdo cibaadadu isku bedeli cibaadada waa tawqifiya leanna wixii haddiiba u qarni tirsado dadka waxay u malaynayaan wixii wax xaq oo dhaba oo jiro manaa aan ku soo noqonno bishaan hadda mawluud ama rabicul awal yaa waxaa la sameeyaa xaflada dabaaldegyo bishaan oo dhan iska soconayo ama qayb ka mid a socon haba sii kala daraatee ma sharci baa mase sharci maaha waxaa ma wax sharci ahoo diinteena ay ogoshaha mase waa waxaan sharci ahayn oo diinteena ay ogolayn waa su-aal soo jawaabteeda way iska gaabantahe sharci maaha waa bikhilaafi almanhaj annabuwa wa bikhilaafi sunna wa bikhilaafi kitaabi illahi subxaanahu wa tacaala mar haddayna diinta aynan ahayn oo diinta ka mid ahayn oo bidcaadka adduunka ka dhacayaan ay ka mid tahay oo bidca ay tahay yaa bilaabay goormaa la bilaabay qarnigee la bilaabay nabiga sallallahu alayhi wasallam meeqaa qarni baa ka dambaysa annaga waxaan wax kaga dayanaynaa kitaabka ilaahay uu noo soo dejiyay subxaana wa tacala qur-aanka iyo nabiga ilaahay moxamed sallallahu calayhi wa alihi wasallam oo lagu soo dejiyey oo sunnadiisa labadaa unba annaga raacsan oon ku dayanaynaa waxay waafaqaan oo diin diin way taas waxay diidaan oo reebaan diin maaha waa la garab mari waqtiga aan sheegayna nabiga sallallahu calayhi wa alihi wasallam ilaahay nabiga ka dhigay subxaanahu wa tacaala 40 sano jiray waxaan ku nidhay 13 sano nama kuu joogay kadib waa hijrooday madiin u tegey 10 sano u joogay intaasay dacwada degaysa 23 sano shaygan haddii uu xaq ahaan lahaa lo kaana xaqa la facala rasuulahi sallallahu calayhi wa alihi wasallam nabigaa samayn lahaa hadduu shay xaq yahay nabiga ma samaynin nabiga sallallahu calayhi wa alihi wasallam ma samaynin ma amrin in la sameeyo mana ogeyn nabigayaa ka dambeeyey saxaabadiisa oo ay ku jiraan khulafaa uraashidoon ku jiraan abubakar iyo cumar iyo cuhmaan iyo cali ay ku jiraan yaa ka dambeeyey nabiga sallallahu calayhi wa alihi wasallam ayaga may sameeyeen mase may amreen maya waxaa ka dambeeyeen saxaabada nabiga taabiciintii lama hayo salafu saalixna laguma hayo culimmada waxay yidhaahdeen waxay soo bilaabatay bahashaan mawluudka ixtifaalkiisa iyo dabaaldegiisa qarnigii 4aad ayay soo bilaabatay nimanka bilaabeenna niman waxaa la yidhaahdaa magacooda faadumiyiin la dhaho oo gaalo iyo mushrikiin iyo shayaadiin bay ahaayeen niman islaama ma ahayn sanadkaaba bayna soo bilaabatay waxaa qarnigaa soo bilowday meeqaa qarni baa ka horreysay nabiga sallallahu calayhi wa alihi wasallam wuxuu yidhi khayru lqarni qarnii uma aladiina yalunahum uma aladiina yalunahum nabiga sallallahu calayhi wa alihi wasallam labadaa qarni saddexda qarni u horreyso yaa ugu khayr badan buu yidhi qurunta adduunka intaa markuu nabiga sii maadanaa iyo saxaabadiisa yaa la sameeyey marka rag baa sameeyey wax kasta oo la sameeyo ood aragtaan dan baa laga leeyay wax walba oo la sameeyo dan baa laga leeyay danta laga leeyay ama waa la gaari ama waa lagu khasaari danta laga leeyay ama waa la gaari ama waa lagu khasaari akhiiranna khasaaro buu ku dambayn kan wuxuu sharciga garab marsan kelimada marka bidcada lagu magacaabay baa culimmada waxay leeyihin caaisha radi allahu canha bay waxay leeyihin qaalad waxay tihi qaala rasuulahi sala allahu calayhi wa alihi wasallam nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wa alihi wasallam man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun xadiidka bukhaari muslim aa soo saaray umuna caaisha radi allahu canha waxay leedahay rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ruuxii ku soo daro ku soo kordhiyo kusoo ziyaadiyo amarka annagana oo amru diinina diintaanadan oo middaana wax aanan ka mid ahayn fa huwa raddun intii la qabtaa wejiga looga dhufan maxaa waa bidac waa shay bidca shayga la samaynayo
salaada la tukanayo rasuulka looga dayan calayhi salaatu wasalaam ma jirto wax la dhaho ruux walba meeshuu rabo iskaga tukan suu raban uma tukanayo soo ma waqtigu rabana ma tukan karo intuu rabana maya waa waqti waa dhammaata hawsha sidaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam uu u sameeyaa loogu samayn si ka bedelan oo loo samayn oo kale ma jirto arrinta markaa shayga bidcada ah nabiga wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam ruuxii sameeyo oo arrintaa la imaado asagaa lagu celin baa la yidhi waxa lagu radin waa asag sababta loogu radin maxay waabta loogu radin waxaa weeye jidkii loo qaadi lahaa umuu qaadin shay sharcina muu samaynin shay cusuba jeebkiisu kala soo baxuu sameeyey walidaalikaana la ogolayn waxaan sharciga islaamka ka ahayn kayrkii ruuxa inuu sameeyo cibaado uu ka dhigo ummadda iyo adduunkana uu ku kharibo taa lama ogolo waa la diiday taa waxaan isla fahnay markaas waxaan la sameeyey ee xafladan xafladda la dhigo ixtifaalka waa xaflad soo ma iyo dabaaldegyo maxaa la sameeyaa maxaa la sameeyaa waa iska xaflad caadi xoolo la qalan kuwa kale la qalan wax la akhrin aan diinta ku salaysnayn nabigaa la xusi oo lagu weynayn baa la leeyahy oo rasuulka raaciddiisa soo uma aha sharaftiisa diintiisaoo la qaatasho sharaftiisa mo asaga oo amarkiisa la qaatasho oo ma aha sharaftiisa iyo jidkii loogu talay inaan qaadno maxaad rasuulka ku weynayn sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaan sharciyan baad ku weynayn oo hadday jiri lahayd soo asaga muu sheegeen sala allahu calayhi waalihi wasalam saxaabada soo meena sheegeen taabicu taabiciin taabiciinti iyo taabicu taabiciin soo meen sheegeen meesha waxaad ku garan meesha waxaad ku garan dadka geed meel ka baxay mooh dadka caqli bay leeyihiin shaygan laba shay umaad u geli inaad jaahilnimo iskugu dhex tuurtood u gasho iyo inaad tacanud aad u gasho tacanud maxay macnaha adoo inkirsan xaqa lagu sheegay iyo dadka xaqa ehlo xaq adoo diidan oo inkirsan inaad gasho oba madax iskugu tuurto bidcadan ood ku raacda jinniga balaada qashinka wato iyo inaad jahli u gasho ruuxa jahli shayga hadduu u galo inuu soo noqdo ama uu dura fahmo way iska sahlantahy maxaa hayaa ruuxa jahli bas haya jahligana waa iska basid ruuxa marka inuu ka soo noqdo laakiin ruuxa hadduu uu diidan yahay dadka dacwada ehlo xaqa uu diidan yahay dacwada uu diidan yahay sidaa sababteeda bidcadan uu u sii wado oo gruubkaa iyo jamaacaadkaa bidcooyinka wadaan uu ku dhex darmo asagoo sidaa tacanud iyo madax adeyg u yeelayo kaa hadda waxaa weye hawshiisa way adag tahay hawshiisa way adag tahay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam isagoo jidkiisa raacno dacwadii uu noo keenay aan noolayno dacwada xaqeeda uu noo keenay ee ilaahay noogu soo dhibay subxaanahu watacaala inaan noolayno waa taasaa sharaf taasaa qiime taasaa iimaan iyo islaanime taasaa jannada ilaahay lagu galaa subxaanahu watacaala shaygan xafladaha hadda mawluudka loo sameeyo dadka ay u sameeyaan qaarkood ixtifaal baa la yihahdaa shaygan waxaa la yidhi nabiga lagu weyno lagu naamuusa warwar nabiga waxaan ugu naamuus kumuu dhihin oo igu weynee kumuu dhihin wuxuu qaado ku yidhi waad garan diintan qaado jidkeega dariiqeegana ku qaado soo raac baa lagu yidhi taasoo midda nabiga sal alayh wasalam lagu weyneynaya la rabay in la qaato waxaan hadda aad shubayso waxaan aad akhrinayso beenta aa meesha la taagan tahay rasuulka weynina kaagama baahno wuxuu kaaga baahan yahayna ma jirto faqad ataa alamaanatu waalwaajibaat nabiga sal allahu calayh waalihi wasalam waxaa la yidhi uun dacwadan diintan haya soo wadale diintana ka seexanin lama dhihin bidco cusub bilaaba oo meeshaa la taga shayga markii la rabo inii la sameeyo in la sameeyo markii la rabo waa inuu waafaqo sharciga islaamka waa saas salaada rabna inaan tukano salaada sharciga inay waafaqdo waay salaada sharciga hadday khilaaftana ma salaad bay noqon maya hadda haddaad tidhahdo cishaan tukadee caawa beri waxaa laga yaabaa subaxu inaan soo kici waaye ooban cajisee intaan hadda laba ragcooda salaad suuxa iskaga tukan baxay caawa waa iska sii jiifi ilaa beri laba saac marka ilaa shaqeeda ka gaaro haddaad tidhahda ka war aadaanto aadaan kale aadaanto
أقمته صلاة الصبح وتكتر على كرو وخرسه لا بركة عود تكتر هذا زعل الأشياء بركة تكتر كده بقطع عرت الدواب الآن تي لا بركة عود بتكتر معهم حاجة إسكي قوان لاده وإسكي قوان لاده وآخرت وابد عبا وقت الله قط على جلاء يسي الله قط على جلاء الجفسي سمعت وحي كوتر مال بركة صلاة الصبح أنا من قرصه وحكاس وقل لنا مره وقت جاء ذو وعي معه وين يشجع يوافق ذا سوم وين وقت جاء الزمن كذي يا مكان كذي هؤلاء إنه يوافق على الربا ما يوافق شيء والبقى الله سمينا يا مرك وحاله قب هاي شيء والبقى الله سمينا يوم وإن وافقه أن يكون موافقة للشرع في ستة أشياء لشيء ما الرأي هو وافق الشرع لحظة شيء وكوافق وحوي وأنه أولاً شرعي كوافق السبب سبب سوى مجرد سبب أنه كوافق سبب كوافق يا مركب حوي سبب الشيء الله كاني وأنه شرعي كوافق لكن عندنا كوافق وشرعي موافق سنين وحق البسامي حبك ما سعرني حبك ما سعر رجالي كان كله وحوي وأنه كوافق له في قدرها قدر كشيء الله وطلق عليه وأنه كوافق له مثلا شيء وحلا وطلق عليه قدر شرع هذا قدر بيوطلق إيش صوما مثلا كم سوقات بالزكاة كم سوقاتنا الزكاة شرع هذا إنه سنو مجدين صوما شيء هن قدر كي وحلا جاب بحن قدر كي الله بحن لها يقدر كحولان إيجار لها إنه وحلا جاب بحن لها سنو مشي هن وهذا يستعشان هلاط شان هذا ما عقب ربا عقب سوري كم بحس هذا اللي بريت عقب حسن سد هذا عقب حسن شان هذا عقب حسن قدر كشرع موافقه ما يا ما خرب بقوة دابا شرع وعالو شان تم عقب حسن حال حال حسن وعشان نفوق جيل مرجيل هذه قدر كلا قط على قلي إني مركو جار قدر كو جار معي وعشان هذا قدر كلا قب أنا معي وعالكادف وعالو قال البرك إن اعتراضه صدق أما شن بان كبح حلو أصل الزكاة وأصل الزكاة شن هالعرض وشن يفعل اللي كبح الزكاة مين نقطها قدر كوا إنه كوافق وشرع قدر كوا شرع وقدري وإنه كوافق وعميشة كعاد قدر كعاد الزكاة وافقين إنه الشرع وافق سنين هذا كوا وعكره وإنه كوافق الشرع في كيفيتها في كيفية الله بحنا شيء كيفية الله بحنا زمن جرو كيفية الله بحنا نكمل مثلا كوا سوقادو وعارف تاينا بحسو تكرسون يا زكاه زكاه البدن كيفيه الله بخيلي رسوم جرت كيفيه الله بخيلي كيفيه الله بخيلي وحالي قدر كابخي وقتي كابخي سان او بخبا لي وانا مركه شرعيه كيفيه اي كوافقدو كيفيه لوو تلا غلي شرعيه وانا كوافقدو هذا كوافق ويسو ما سوره جلسو مدة كله وحاله يري وأنا كوافق ذا شرعية في زمنها زمن كده وأنا كوافق له زمن وحاي شيء سو مجرى شرع هذا إسلام ك أي زمن أحد يسي أو مر ول بأن جوكته سو مجرى ها زكاة هذا شيء هنا بكبي ذا حج كعب كمي ذي هذا ما عندنا الحج سو هذا ما حجين كرتا وقت هذا أن كجنا ربي الأول ما حجين كرتا مع الزمن كي وقت يلاقو طلع قال إلا حج إلا مجوه وأبن الله صلى الله عليه يكون إلا مجارين هذا نك يسكح الحرطير على حجبا سوق جدنا معك صعون معك ما صعون وحاول سوق جدنا كرا عمره اللي هذه كرا لكن حج كوقت الله وطلع قالي بليه سؤال لي قانا يا وقت كيس سؤال لي قانا زمن كيس سؤال لي قانا بركة الزمن كواين وكوافقه أو شيء شيء وافق سنو يعني وعكر الشرع كواين وكوافقه في مكانها مكانك وين شرع كوافق سين مكانك وين كوافق حدوس وافقين أو شرع يا مكانك الله وطلع قال وافقنا وحبك كما صحنا أيضا والسكور دا أيضا وحن دقائقين بين غن حديث أساس هرعان بن مالك رضي الله عنه مع النبي محمد عليه الصلاة والسلام من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمد صلى الله عليه وآله وسلم خان الرسالة
روح الله إما هذا بدعة إسلام كبدعة سوى لحق اليوم بلا وطاعة شيئين روح إسلام كبدعة كسوى دحتورة سوى لحق اليوم أي رأى هذا بدعة ويواناك سنتهي ساي رأى وحوش إنه محمد صلى الله عليه وآله وسلم رسالة نقياري سببت وحاوي نبي عليه الصلاة والسلام حق عدي كسر عليه وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ساس إليه سبحانه وتعالى مت كان واجد كي توصناه صار راع ونبي عليه الصلاة والسلام جد كان توصل مرك واجد كي نبي عليه الصلاة والسلام واسير نوجدي إله نوجدي رسول كان نوع عدي عليه الصلاة والسلام دينتنا وحوي إله وحير اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام الدين حماشا كعت دينت آيات قال إله وحير وما فرضنا في الكتاب من شيء سيدا وحوي لما ده كرو عذر دار نمجرو دين با وحمقن وعصوبا كيني ما يتاه نبي صلى الله عليه وآله وسلم وحوها آخر الأنبياء والرسل كتاب القرآن كان وقعها فرقان آخر كتاب نزل إلى السماء بواسيا نبي الدبو لسوقنا مالي كتاب دبو سودو لسوقنا مالي واحد مركة هذا الله وضعي للسماعي رأي محيين تيل لغا كياني واحد هذا دبع سمايست دادنا ويبر حمايين دادنا ويكسي دبع قالين وي أنا مركة واجب كان نصارا وحاوي إنا أن دادك أنو قدقنا مسلمين لأن واحد أكتهين حقا يبادلك سلام يسون قرب سعودي ويلقود سلام بين يسون قرب سعودي دوران قديما وحديثا آيات إلهي وحقوله يهي وحان إذن لما يسترنا إذن كاملية لدين تينا مانتا وحان تامية لنعمذينا وحان إذن كرع لنقرني إسلام نما دينا إسلام نما يدين بأنك أهرى للنقرن بإله سبحانه وتعالى بقى ما فرضنا في الكتاب من شيء ما كو إلهي سبحانه وتعالى وحاوي وحا إلهي لي هاي وحاك كتقني كتابك قرآنك قول السوق يو إيمان للي هاي أما وحفا مقال للي أما مصر طبعا مان للي مجرد روح السيدة كو فكرانا وروح وريري أو جيني يا شهدان ما حنتو كقلي ميل كسو ميلو كسو ميلو كسو قران لوا تاسو waxaan lagu kalifin baa isku kalifnay waxa xoolo ku dhumeen aan dhiman xoolo ku dhuminay shay bid ah oo isku kalif oo lagu rafaadi oo habeene loo soo joodi oo la wadi oo lagu basi dambaabiyo waxa waxba ka jirin oo kitaab oo mawlid baa la dhahay munaaqab baa la hadlaa akhrin waxa lagu si dambaabaya waa dhibaato socoto waxa garab socoto inta xoolaha loo qalay walaa loo qalay ina su'aashadu waxa weey shariicada islaamka waxaana ka in qeyrkeed wixii loo gowraco xaram waa shay waa bid'a soo lama lo soo shay bid'a bid'a ma taqaana bid'a gheer shariicada islaamiga soo ma bid'a wixii loo gowracana waa bid'a seen oo xaram halkaas ku socdaaba saasoo shay walba asal buulay shayga asalkiisa haddu xaram yahay furuucdiisana xaram bay noqon macnaheedu waa saayad إله أمر كل سبحانه وتعالى وحان إنك كتغني مجيرو كتاب وح لغا تغي مال وح ولا بوا لو شيخ الحيس وما فرضنا في الكتاب من شيء و وحال ربا وكليه مرك ان لا راعو او ان كو دقرنو او إلهي ان كعبس سبحانه وتعالى ددك ايغا اسله اصحاب البدع ايغا شقدان ودان فير وحي وقت با لو يين bil ba loo yeelay magac ba loo yeelay habeen ba loo yeelay maalin ba loo yeelay wax la sameeyo la akhriya loo yeelay wax la gowracana waa loo sameeyay waa meqabid amarka meesha meqabid askar saar dadka islaamka ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu u jideeyay sanadka gudihiisa dhaxdiisa laba jeer inay ka qayb galaan laba iidood laba iidood baa nalo jideey labada iidood baa dabaaldeg anaga marka anaga faraxa dabaaldegga
xoolaha la qalan dadka isku niyo furnida labada xidood baa lagu talagalay inay sanadkii aan mar ciid kale oo saddexaad ma jirta marka labadaana diinta iyo kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nabiga sala allahu calayh waali wasalam baa lagu sheegay rasuulkaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam hadal iyo murna kama jiro tan yaa kuu sameeyey war ixtifaalkan iyo xafladda mawlidka loo qaban yaa kuu sameeyey yaa looga dayan wax looga dayan ma jiro wax looga dayan ma jiro haddaan mar wax looga dayan jirin inuu bidco yahay marka waad iska garan kartaa adigaba waxaad dhibaato ka ahayn iyo dembi ka ahayn iyo alla ka fogaansho ka ahayn oo lagala kulmi oo laga soo qaadina male laana waxaa weeye waxaana lagu talagalay ilaahay subxaanahu watacaala calaa basiir inaan ku caabudno calaa cilmin inaan ku caabudno calaa manhaji nabuwa inaan ilaahay ku caabudno ku soconno ta loogu talagalaa taayada nalaguma talagelin inaan balaayan samayno nabiga sal allahu calayhi wasalam baa xadiis wuxuu ku leeyahay xasanu ligayri baa nabigu wuxuu ku yidhi ina min annaasi mafaatixu lilkhayri maqaaliqu lishar ina min annaasi maqaaliqu lilkhayri mafaatixu lishar bilaadig waa usa leannow dadkii adduunkan dadka laba qayb bay ku yihiin camalka la qabana laba qayb waay natiijada ka soo baxaysana waa laba qayb aakhara markii la tagana dadka laba qayb bay noqon natiijadoodaasay u tagayeen marka ilaahay marku leeyahy fariqun fi ljannati wafariqun fi saciir waa saas un wa ana hada siraadii mustaqiiman fatabicuuhu walaa tatabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili ilahay sumana subxaanahu watacaala midkan waa jidkaygii toosnaa waa diinta iyo dacwada iyo risaala soo raaca leh jidka wanaagsan midkan xun ee wada godirada ana ha qaadina layin waana laga celiyey waa laba jid sooma labadaa jid baa la kala hayaa adduunka labadaas dadka kala hayaa in waa in islaama iimaan oo muminiina ilaahay ka cabsanaya subxaanahu watacaala diintooda ku camali ku caalfali oo ku dhaqmi aakharana rajo ka qaba ilaahay jannadiisa subxaanahu watacaala ina waa kafaro iyo kaafiriin iyo munaafiqiin oo diinta iyo dacwadii iimaanka islaanimada lagu karilaayay jidkaasa eeganahayaan marka waa labadaa jid marka dadkii waxaa ka mid buu yihi nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam mafaatixu lilkhayri wa mafaatixu lilkhayri maqaaliqu lishar dadka waxaa ka mid dad khayrka dadka u sheegaan iyo wanaag albaabada khayrka dadka u furaan sharka albaabadiisana dadka ka reebaan oo ka hor istaagaan taa waa dacwada ruuxaan haddaad tidhaahdo wax asagoo ku yara jira ilaahay ka cabso waxaan iska dhaaf iska daa ka joog labauma mid inuu ka joogo inuu ka joogo hadduu ka joogo falxamdulilah waa saa rabtay hadduu ka jooginoo sameeyana adiga dhibaato kaama soo gaaraysa laba jeerraba adi laba jeerraba khayr iyo ajrun baa kaa soo gaaray horta soomar ma aadan sheegin faqad adayta lamaana dacwaada waad gubato mar waxaan waa xunye iska jooji soomaadiin adi dacwadaada gudatay ilaahayna subxaanahu watacaala ajir buu kaa siin mid waa mid ayade shaksiga labaad kaa marka muxuu hayaa iimaan iyo islaamnimo iyo camal wanaagsan jidkaas siraadka mustaqiimku hayaa camalkiisana waa camalka mustaqiimka ee toosan kan labaad ina min annaasi mafaatixun lisharri maqaaliqun lilkhayr dadkii waxaa ka mid e kuwa khayrka hortaaganba khayrkuba hortaagan sharkay marka dadka ku dhex wadaan oy ku furaan sooma labada ruux marka waa laba ruux iska soo horjoodaan way kala duwan yihiin sooma camalkoodii way kala duwan yihiin waxa shaqadoodii waa kala duwan tahay kan khayrkuba hortaagan war meeshan dacwaa rabaa inaan ka wadno maayo ma jirto ka joog war meesha waxba caawa ka jira khayr aan wadno maaya ka joog lama yeeli karo lama yeelayo waa dacwada hortaagan sa waaba isaga wuxuu qufl wuxuu qufulu wataayo uu raba dacwada meesha ka aftimayso inuu soo xiro gacantuuba ku wataaba sharkina wuxuu rabaa furi shar gacantiis waxaa ku jira sharka furiis albaabkan oo xirnaa oo shar ahaa dadka ka xirnaa
يفرو وطاو فري وشرب عصافة كان معناه وحوي فرد اللي له شيء غير عيدك شربوا شيء خير كنا تقع كور استاي كون بقى لها اللي تكتاع كان هذا بعدي احتفال بن مولود بس ما يني ناله أيها هاكو أركان وروح عند كده عيد ضدك وحوي أفرن بابو شرب أفرن بابو خير نبقى كور استاي سمر وحنا شريعة أصل إيراد كل هين بيدك أوجد جدين الباب كان شرط يدك كفر وعشر مرك بالعاد شرع واي أصعته ومدنا السنة دول بيكون حوضان وقت لو بلو سمي هبين بلو سمي بل بلو سمي تاريخ بلو سمي زو تاريخ لان مو حي تاريخ بلو سمينا بيش الله سمين محي محجبة مئيبة مجمعة شيء محي مالي تسلو سمي انت كلي اغلق وحالو قرر بلا آدنك إلهي مركولها ولقد كرمنا بني آدم وحمل الله في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضل اللهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا نقول إلى سبحانه وتعالى نلقو متل قال لنا حولها بها إمتى أو خلينا نقول حالو قلت لك قال أغلب إلهي نسينا أغلق أن نقوم المرة حاجك إلهي وقت بأسمه سبحانه وتعالى وبشاس وما لنتاسو باللابن ما لنتاسو الرمان أرضه مقدسة ما إيش بس اللو هذا ما إلك سكوا خلوا الواحد زين كرمله وغضب لبعض عيدوت إله سبحانه وتعالى وحنا في السنة كذا حديث بشاسة عيدا عيدا وحالي هذا عيد الفطر على داسون كمان أنت قلنا ما هذا شوال الله رسال الله يالله تكون عيدك وابل ومال وتاريخ سما عيد اللي عيد الفطر عيد عيدا هذا اللي يراه ذو بيش اللي يراه ذي القعدة ذي الحجة هما عرفانا عيد يدنا بيش نحن يد مالتا عيدة وقت عيدة يا يدنا بالله عيد يد وارين تعزو بري لو سدح بري وقدم بيش يسعون جمعة وسيد الأيام هو أسبوع المربع يمان صوما إله وجدي سبحانه وتعالى حجك عيدينك جمعة صوما مع واحد الأوجي هاي وطارق وإسلام كدين الإسلام كقرآن الأوجي هاي أو لجر مركرين سيد الإله سبحانه وتعالى وأسمائنا الله الأمر مت كان لليه احتفال با مولود با احتفال لأسمائنا بشان مولود روح بلا آدنا أو ضعيفة أو أيان يا وقتي نص مين كرو عبادة ميجرة ماي معاين بعد اللي سمعت هذا قبل يا الله قطعنا مجرد روح بالآدم ومال فلان بالفلان طارق أنت مركي تحفل بندقينا أو بيش مولود أو مولودينا أو حفلات بندقينا أو واحد صمينينا ولو تبلدقينا ما نلا ضعفين كرو ما نلا قدام يسين كرو بيش مولود أو الربع الأول مال أنت هذا نوع طارق لا مركي أنت هات ما مسك أحد أنت هاد مرك أغلق أنتو هاد مركو وحوي ماش مال المسلمين إن كان كده عدوه ووح مركا أرجعك تقولوا حكى جيرين هو بيتعطاي أشخاص باصمايين كوبي كوبي ديبين كوبا كلي يسو ديبين إلا ساعدا أذكى وقت يعني أذكى الزمن كان يا سنة كان بلاهم كتير تقول سو جاب شيء مقطع ضبح ولا قط بتقاو هذا كوكوس أصلا ولا هرت قا بوتا الشيء هتصل بتيل لحظة أوبحه لما سوى قبان كارو لكن ولا قد بجيام ولا قد بجيام كو حضار تصوص عضاء رسيان يفسق يبدع صوص عطانا واذكور جين بدع الله شيئا يبلاي قرافات يبلاي سوفين والله شيئا وحطها في شينا كده بطور يدنا كده بك شيء وصايد ولا قد بجينا يدنا ساسو مرك واحد رؤنا واحد كده ما يمقرنيسين نفي الشيطان بكده ما يدنا نفي الشيطان بكده ما يدنا لأن رسولك وحط المعمل صلى الله عليه وآله وسلم جنة وحالقوها انضرابي وح الله وحي نفتك رهي سنس نارتنا وحالوه ويقولوا قد ذي وح الله وحي أي معناها صار نارتنا وح الله وحي نفتك عش قيامة مركي الله طول ذاتك هذا نوال بموتة وسكع عمل فالي كل ميسر لما خلق واي روح البوحي لو أموري بلو في ذي أمسامي مركي قيام الله لطغى أعماش الحساب أيوه
waxaan arkayso shaydaan iyo naf baa noo macaanaynayaan. Mawlid baa la yidhi, ixtifaal baa la samayn baa la yidhi, xafladiiyo dabaaldeg baa loo qoon baa la yidhi. Waxaa ibliis iyo mufsid baa ku shaqalay, shaqa ibliis waa. Markii qiyaamada la tago, dadkii macaasida iyo fisqiga ee bidcada ku jireen shaydaan bay eedayaan. Waxay leeyihiin, ilaahayow shaydaankan baa bidcadan iyo balaayadan iyo dembigan iyo dhibaatadan noo horseeday oo oday noogu ahaay. Ilaahayow cadaabka u laba jibaar bay leeyihiin. Cadaabka ilaahay u kordhiyo u laba jibaar annagana noo fududee. Shaydaanku waa khudbayn ba, khudbuu la istaagay, asaga baa khudbayn. Wuxuu leeyahay, waqaala shaydaanu lamaa qudiya al-amru ina allaha wacadakum wacd alxaqi wacadtukum faakhlaftukum وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا انفسكم ما انا بمصرخكم وما انتم بمصرخي اني كفرت بما اشركتموني من قبل ان الظالمين لهم عذاب اليم بهم سمعت الكاس ميكروفون تو قاتو سيدا خطبه هو شو قال لك الحكمه فريق في الجنه وفريق في السعير للموت تذكى روح والروح دميو دبل قبسن الى الله كان اسغا دمي نار تبد dadkana saasay isku dacweynayaan. Kuwii shaydaan hor qaadayna shaydaan bay dacwo la taagayaan. Waxaa la kale marka dacwo ma jirta. Marka isaa dhaan asaga baaba la hadliyo leh culay waqaala shaydaan lamaa qudeelam in ilaha wacadakum wacd alxaq wawacadtukum faakhlaftukum war ilaahay yaboo dhab eh ballanqaad dhab buu ilaahay idiin ballanqaaday. Aanna ballanqaad aan waxba ka jirin baan idiin sheegay, gacantu baan idiin haadiyey, waa si kay raacdeen. وما كان لي عليكم من سلطان بني وحجود ورا علينا ما بجروا ما في حجه ما في سلطان حجه الان باسك كي دوار دينو رب العزه والجبروت بلنتو ايدين قاده اي دبت هينا وادي دين الا ان دعوتكم فاستجبتم لي وانا ني ياري واسك كي قابشينو وا اسو اجبتينو فلا تلوموني ولوم انفسكم ريبر هذا ما انت ماشي اتاغن و خو كلياي نارتنا نحت تاغني nacnac iyo sheeke barley waxaa ka gudub maanta. Wax anigana waxba igu dagaalina, anigana waxba idin ma haysto, ana waxba ii qabsanina, waxba laiskuma qabsan karo. Maxaa la sheegay nin walba naarta halkaa u joog. Nacuudu billaah falaa talumuuni walumuu anfusakum ilayh ma ana bimusriqikum ma antum bimusriqiyya. Wax gargaar oon isku qabanaynana iyo nin loo gargaarina ma jirta waay fuulan aqaqur meesha. Markaasu wuxuu kusoo khatimi, wuxuu leeyahy innii kafartu bimaa ashraktumuuni min qabl. Waxa hadda ka hor aan la wadaajeyna waan ka beri noqday inna dhaalimiina lahum cadaabun aliim bal usoo gudbay. Dhaalimiinta cadaab kulul bay leeyihiin buu yiri ilaahay subxaanahu watacaala. Sheekada halkaas bar kusoo gaagaday waa shaydaankii dadkii say weedayaan tiaa lagu kala baxay. Waxaan marka ibliis baa ka dambeeya dadka laftooda moogtay ilaahay markuu ku rabay subxaanahu watacaala wuxuu yihi shayaadun al-insi wal-jinni biiru shayaadun al-insi wal-jinni yuuxaa bacduhum ilaa bacdin zuqrufa alqawli quruura. Bini-aadanka qaar ba way isduufsanayaan, waa meesha la yidhaahda jinni iyo jinkaa buu ku duufsadaa. Hadda nin suufi ahoo asxaabulbidac ahoo saaxibna atiin bal ka war xafladu ku geyn baasha ku geyn mawlidka meeshii lagu hayo ku geyn. Hadda habeenkor haddaad tagtad xoogaa ka soo luluufato waxaa laga yaabaa inaad tahay habeenka dabar bilxoogaa midan asaa ugu jimicsannaba habeenka baa ku yara jimcsa. Haddana haddee anta waxaad markaa ka mid noqonaysaa min jumlata haulaai waa jinni iyo jinkaa ugu dufsaamo. Bini aadankana saasa isku suu shaydaanka qaar u duufsado iyo iyagana saa isku duufsanaya. Duufsiga maxaa ka mid eh? Waxaa laga yaabaa nin fiican oo ikhyaar ahaayo oo salafi ahaa inuu nin asxaabulbidaca intuu la saaxiibo. Ilaa nabiga wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, ruux walow iska fiiri ruuxaad la saaxibaysee inuu godkaa kugu dhexda laga yaabo. Asaana qiyaamada markii la tago wuxuu leeyahy waqaalat uulahum liukraahum rabbana haulaai adalluuna faatihim cadaaban dafa min annaar. Sumar labadii dadkii isdhumiyey ee diinta isgarab mariyey ee dacwada faalkeeyey baa waxay leeyihiin ilaahayow kuwaan maarka inaga horreeyeen ayagaana dhumiyeen ayagaa nagu yeeran gaalnimada iyo dacwo la-aanta ilaahu cadaabka u laba jibaar.
markaas waxa lagu jawaabay likulli dhafin walakin la ta'lam mid la dhumiyay iyo mid wax dhumiyay ba jannaarta laba jibaar baad u leedahay gaal la iska dhaaf sheekay barleed hadithii aan wadnay dadkii laba qayb ba ka dhignay Soomaali labadii qayb waxa ku tilmaamay nabiga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam baray wuxuu ku tilmaamay qaybtan ayada ah wanaagsan ee miftaaxul khayri miqlaaqu sharri yaa wuxuu yiri waxay leeyihiin jannada ilaahay subxaanahu wa ta'aala qaybtan kale oo sharka furaan oo khayrka xiraan waxay leeyihiin wa waylu way halaag bay leeyihiin cadaab bay leeyihiin iyaga dabada qayb la kala dhigay laana waxa weey ruuxa waxa uu yaqaanay uu aaminsan yahay yuu dadka ugu yeeri soomo waxa uu aaminsan yahay buu fidin soomo waxa uu aaminsan yahay buu dadka u dhax ku dhax baahin oo wadi khayrka marka wakaa ilaahu ghalee subhaanahu wa ta'aala wamaa aataakum ar-rasuulu faakhudhuhu wamaa nahaakum anhu faantahu rasuulka wuxuu idin keeno qaata rasuulka wuxuu idin keeno qaata wamaa nahaakum anhu faantahu wuxuu idin ka reebana ka hara waa umidan oo kale baa laana waxa weeye haddii aad tahay asxaabul bidac asxaabul khuraafaat haddii waxa weeye wamaa nahaakum anhu faantahu waa in laga haro marka wamaa aataakum ar-rasuulu faakhudhuhuna rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu noola imaaday waa kitaabka qur-aanka iyo sunnadii sala allahu calayhi waalihi wasalam waa in ayagana qaadana marka marka saasay ku kala duwanta laana waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam inaan jidkiisa raacno dariiqiisa raacno yaan ku qasbanahay waajiba taayad marka ilaahu wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala man yudcu rasuula faqad adaaca allah macnaha daacada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo daacada ilaahay waa mutalaazimayn ruuxa hadduu ilaahay keliba rumeeyo u dhaho rasuulka ma rumaynin u dhaho kaad waxay noqon daacadiisa iimaankiisa islaamnimiisa waxaa kama jiro ilaah markuu rumeeyo subxaanahu wa tacaala rasuulka waa inuu rumeeyo tawxiidkaaba saa ilaah markaan adeecno rasuulkana waa inaan adeecno sala allahu calayhi waalihi wasalam sidee la rabaa saayada marka waxa la dhihi ruuxa halkoo shay saas u rumeyn uga tegi maayo xadiid nabiga ka sunaaday sallallahu calayhi waalihi wasalam baa wuxuu yihi ninka saxaabiga ah wacadana rasuulullahi sallallahu calayhi waalihi wasalam mawcidatan wajila mawcidatan baliqatan wajilat minha alquluubu wadarifat minha alcuyuun faqul laa yaa rasuul allah kaanaha mawcidatu mawaddacin faawsaan innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kahiiran nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yihi saxaabiga nabigaadna wacdiyey maalin aad buu noo wacdiyey oo noo waaniyey waanadii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam mucadi aad u dheer oo qalbiga annaga uu la gariiray indhaha annaga ila ooyeen iyo nabigana waaniyey buu sala allahu calayhi waalihi wasalam markaasaa waxaa ku niri buuri rasuulka ilaahayow tan waxaabaad moodaa mid sagootinood nagu sagootinaysee fa awsina noo dardaar rasuulka wuxuu u dardaamay taqwada ilaahay iyo cabsida ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ilaahay ka cabsadaan buu u dardaarmay inay adeecaan buu u dardaarmay markaasaa akhiiran wuxuu yidhi sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinka qabsada uu nabiga calayhi salaatu wasalaam laana waxa weeye nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu dhintay raggii khulafaada ahaa ee nabiga ka dambeeyeen yaa diinta qabteen muslimiinta madax u noqdeen hoggaanka islaamka qabteen ku maamuleen dariiqii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ku maamuleen taasu marka nabiga sala allahu calayhi wasalam ku maamulay ayaga midaasi marka ku maamulayeen dariiqa marka waxaa la leeyahay xafalaadkan markii laisku soo duuduubo xafalaadkan xafladdan la samaynayo markii laisku soo duuduubo oo la sheego war waxaan ma bidcaa mase ma aho waa bidca
sharaacada maya ogosha ma samo ogolo maya ma ogolo yaa la imaaday ragga ayagay dadkaasaa samaysteen dad islaam ah oo diin haystana maahay dadka sameeyey taa marka waxa weeye waxaan meesha ka fahannay bidca iyo bidcooyinka waxa la yidhaahda bidca fiican iyo bidco xun ma kala jirto farqi ma kala leh bidco waa bidco laana waxa weeye bidcada waa shay muxdathaad ah waxyaabahan hadda iska samaystaan ee hadda iska casriga ah iska socdo waxaan diin mahay mogta ruuxood hadda gaari iska hagaajisto iska samaysto waa farsamo iyo sanacaad la gaaray waay farsamo iyo sanacaad la gaaray laakiin dadda meel fadhiistaan diin baan diintan qayb soo kordhinaynaan kusoo darayna may dhihi karaan maya ma jirto ma dhici kartaa waxaa laga hadlayaa taa iyade marka dadka waxaan uga digaynaa oon u sheegaynaa oon xasuusinaynaa bishaan hadda bisha mawlida dhahaya marmelool waay bisha ay qolooyinkan khuraafaadka iyo axaabul bidca ay sameeyaan xafladana waa bishan waxaa la rabaa marka ila waxaa weeye magaaladu guri walba dad baa iskale sooma ruuxa mas-uulka ee guri iskaleba asaga hadduu ilaahay ka badbaadiyo dadkiisana asaga baa u talin oo hogaamin waa saa inta uu ka maqlay inta uu ka yaqaanay inta uu ka garan hadduu oga sheego waxaan wax badan baa isbedeli doona haduu ilahay yidhahdo rag baa xoolo ku qaato xoolo ku cuno rag baa mansab ku raadsada rag baa waxay u yeelaan kas iyo jaxdi iyo inkiraad iyo diiddo ay ku diidan yihiin ayay u yeelaan dad baaba aaminsanba inay diinta marka wax la yaab leh diinta yaa looga deen rasuulka sal alay wasalam waxaan yaa looga deen jin iyo shaydaan baa looga deen waxaan ibliis waa sheeke ibliis marka waxaa la rabaa marka insha allahu tacaala diinta iyo dacwada waa middaa kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam siday tahay inaan u raacno ugu dhaqanno oon u samayno saasay noogu filan tahay naxariista ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan usugaynaa u rajaynaynaa maalinta qiyaamaa inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu naxariisto oon ka badbaadno caro ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka badbaadno caro ilaahay ciqaab ilaahay cadaab ilaahay aan ka badbaadno subxaanahu wa tacaala camalka la qabanayana waa inta la nool yahay ruuxa bini aadanka hadduu dhinto wax camal oo dambe oo laga sugay oo inuu qabto laga sugay ma jirta waayo leanna waxaa weye markuu ruuxa dhinto waa la isku laabayay daftarka camalka lagu qoraayo buuggiisa waa la isku laabay walaa camal fiican walaa camal xun wax laga sugay ama laga rabo midna ma jiro waxaan marka meesha ku fahanay waxaan la qabanayo culummada islaamka waxay ku tacriifiyeen oy dhaheen ibnu xajar wuxuu leeyahay kullu bidcatin dalaala waa kelimada naqaano bidco walba waa baadi meesha waxa laga duulima garan qolaha waxay leeyihiin bidco waxaa jirta bidca xasanaa jirtaa bay leeyihiin taasaa meesha fuqaha lagu goynaya marka bidca diin oo bidcata xasana la dhaho ma jirto haddaad leedahay sanacaadkan la sameeyey iyo waxaan hadda howlaha naga hormuuqdaan baa waa nabiga way ka dambeeyeen waa iska sanacaad waa adduunyo maa adduunyada hadda hadaa adi naftaada wax samaysan karta waa samaysan sooma adi hadda hataa farsamo intaa taqaano intaad meel tagto warshad yar aba taqaano xoola alaab iyo gaar isku xiran karto samayso ma diin baa maya waa adduunyo adduunyo adduunyada marka hadda hagaajisan karto oo samaysan karta waa samaysan marka bidca marku ibnu xajar leeyahay kullu bidcatin dalaala bidca kulligeed waa baadi markuu leeyahay waxaa laga wadaa bidco xasana iyo bidco xun iyo bidco kana ma kala jirtay bidcadu waa hal marba hadday diinta meesha diin soo gasho bidcada waa bidcoy xun tahay ibnu rajab wuxuu leeyahay asagana kullu bidcatin dalaala waa tii oo kale
بدعاء أردن وبعض النمو وبغير شريعة الله سبحانه وتعالى كسولي بركة نوال بوحبو كبال جاي أو كو تعريفي نوال بوحبو كو تعريفي أولي بالعدم تعريف تايدو بعد نوال بوحبو كو تعريفي مركة أو كو شيء لكن خلاصة القول ماشي وحكوه قانا بدعاء بدعاء إنا بعض النمو تهي أو شريعة الإسلام في خلاف سنتها تحصل كوه بأن أمرك مركة هذه علماء تعقو تعريفين بدعة إنا يتهي شيئا بدعة وبدعة عبد الله بن عباس وحليه رضي الله عنه وارضاه اتبعوا ولا تبدعوا لقد كفيتم وكل بدعة ضلالة راع متقن اتبعوا حق راع ولا تبتدعوا بدعة الله إيماننا حق أول الراع هي بدعة الصبا الله ما هذا شو ما كنا دونه غير راع الدعوة دي الدين في حق بدعة الجوجيب الله إيماننا فقد كفيتم وكل بدعة ضلالة والد كافية مع الدين توين وفر أنت دين تزور موفر له حقا ونغفرين رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوة الدين تا إلهي كسو دي سبحانه وتعالى ونغفر طريقي سينا الرعنا وإن إلهي كو عابدنا ونغفر أنت وكل بدعة ضلالة رجع علماء التعريف السمايين بدعة هي قواعد هي ضوابط كي السمايين إنه بالأردن بعد تهيغ أن الله شيء دين تمرك الإله بالأردن وبعد النمو وحليه يا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كل بدعة ضلالة وإن رأها الناس حسنة بدعة أردن وبعد النمو تدك بحر كده ربان هو أركان ولا قريته بدعة أيضا أردن وبعد النمو حق ولا قرى مرة ولا قرى مرة دتك وهو أركان هذا روان حسن يوناي سمر ماشى مركب حكوه قال يبيد عادي هنا ماشى ترك كبحر أو بيد حسن يبيد عض على وكل الجيران إن الجيران بالنسبة للدين دين بالله اللي مركب له شريعة الإسلامية الله اللي مركب له بيد عض وهو سوا وحلو ما قيم سمس لأنه حاوي hasha kaliye ku taagato waxa weeye laga feerino waxaan sharciga islaamka muqaw ma samaqow rasuulka ma looga dayay milaha ba looga dayay mise rasuulka looga dayay inta kali weeyso as jawaabtay barada ilaahay looga dayay subhanahu wa ta'ala rasuulka looga dayay ma jirto ilaahu wuxuu leeyahay min qawmi muusa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun qawmka nabi ilaahay muusa markii laga hadlay alayhi wa ala nabiyina afdalus salaam وحاكمت بالي أمة يهدون بالحق وبه يعدلون هو حق كهنوران كن عدالة السماية وما ظهر هرد مقشين هلاك سمين محكوها هلاك سمية بدعا إيا بلاي إذا يقالم ذا بلوها لك لأنا وحاوي مقتعي حق الله كرم مرو دين لأنت بدعا شركياتك ولوها لك سمية أما اللي هو هلاك سمك مت ويا النبي ياشي مركو إلهي زبح سبحانه وتعالى وحابس كسنة الله ضد كمرك هاي ما ظن إني قارن الرميان قارن الديدان قديما وحديثا صار صار شيء مرك النبي إلهي وصادره دعوة اللي جارسي ومدس وشيء أنت الديدين وحال ليه جري دعوة waxay ku mareysan jireen oo dhig jireen mucjiso nasi mucjiso aan ku aqoonsano kugu raacno keen bay dhig jireen rabbana anzil alayna ma'idatan min as-samaa'i takunu lana 'eedan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa takhayru raziqin waan ka nabi ilaahi ciisa alayhi wa ala nabiyina afdalus salaam waqtigiisa nimankii la joogeen ee xawaariyintii iyo qoloonkii meesha joogay waxay raadeen waxaan ka rabnaa nabi ciise oo mucjiso
رسالة إلهي كسود الجيه نبي بقى إلهي كدقي رسول بقى إلهي كدقي سبحانه وتعالى والله صدري دعوة الدين بقشاقي حيرانا أي سوق يا نكلا إلهي سود الجيه أقول رمين إلهي نحي يا وحساوية لهم وحوي وجحد يا إنكراد يا ديدوا حق بديدين بعض الكائن شهدنا ما ضاع يجي وحاسر بدو بجنان حيارة والحمد لله كر راشين كبوح كان بدا تكون لنا عيدا لأولنا لآخرنا كان هوري مي كان عيدا كريون وارزقنا وأنت خير الرازقين إلهي ببري سبحانه وتعالى إلهي بارك حير قال إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين سمعت إلهي سبحانه وتعالى حيرا من عيسى ويكون بيدستين وسود وان كيني برصحن كالراشين كي مفاضي مرقا إهل بس نحن صعبا ولسود جنبور لكن مركا يديدان فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين سمعت عذاب وحن عذاب دونا الدون ككركي سو الدون كأمضل مثل العذاب عذاب أنهر أمضل عذاب من عذاب دونا بإله سبحانه وتعالى دعوة مكتوب حلو جدي إذا ما قرر ذاتك دعوة حلو جدي إذا أول شيء أول شيء روح أمرك وياه دعوة ما قشر وما كر كو حاكي جهلي روح أمرك جهلي هاي دعوة ولا ما كر بكسر بودي وحاكي الله مده روح أمرك oo asagara mutakabbir u yahay qabki islaweynik daawada lagu ma karaayo xayaba daawada diiday kamid ruuxa lagu kari waayay kamid tan waxa kale oo kamid ee taqliid waxa la raa taqliid waa mid tan oo karad Soomaali taqliid waxa la dhaa wa ruuxo yiraahdo ina wajadna calayhi aabaana waxa waxa ka soo gaarnay dadkii horeeyay ka soo gaarnay dadkii horeeyay موريد كم عنك سو قارن دت كأو كي كوري عنك سو قارن بيتاعت إن وجدنا آباء أنا على أمة وإن على آثارهم مقتدون أم مقتدرون أم مهتدون وعليهن وعنك سو قارن دت كأنك أبيال كأنك أو يال كأنك عنك سو قارن واحد ولذلك تأير خد بيان إن هاد كود راعي نبيلي سمعت وتقليد marka ruuxa wax istaqliid u sida u hayo inta badal lama karo daawada waxyaaba koor istaaga taqliidkaas ka mid ah taqliid wa adigu tiraad hebel ba waxa sameen jiray ana waxa u maan sameen kama haray isbeelid sheegan ma xaq ba ma soo baadil ma bid'a ma samaha ma hayo soo gaaro dhibaato ala manhaj nabuwa tariiqa nabiga sallallahu alayhi wa sallam ya ma ilaahi ma sheegay rasuulku ma sheegay waxa taa kuma ba taalabo waxaad leedahay oo kaliya taagan tahay shaygan awooga samayn jiray ama hebel ba samayn jiray ama shaqfara ma samayn jiray taasi ku taagan hadaba hoos u fiir leedii tan waxa laga yaabila inaba warka ka gaar leedo durbab hawshaad ay ku soo gaagoob leed oo xaq inta aad fahanto waxaan bidacada iyo balaayada aad iska dhaaf leed waxyaabaha dadka xaq garab mariyo ee dacwada u diida ee lagu kari waayo waxa kow ka ah waxaan la yiraahdaa taqliidka taqliidka faa'iido ma leh taqliidka saa kamid kow kibirka kamid ah oo ruux jahliyana waa kamid ashyaada saa kamid marka wax ruuxa dacwada dadku u diido shayalkaas saa kamid laana waa ruux aad u markii siraani bay kibirsan yahay oo kaaba weyn yahay adig qabkiisa uu kor isla joog dacwada uu sheegdo maad u malayn marka aad maskiinka oro in aan oo dhaafa laga baynu qoro ani ma hadii sheegay adiga kaadahay waa maskaxda kibirka ka buuxa waa wari uu istaagay nacu istaagay hada noqonaysa kibirka ayay leeyahay marka jahligana hadee waa seera qaybtiisa oo waxaan ruux hadduu ka seenin hadduu iska samayn meel lagu ciyaaro duwarku iska dhex gali meel kale lagu baraaqo duwarku waa seera iska dhex gali dadka muqtab bil aadak dadka waa wixii hobalo la dhijir ma garan heesaa la dhijir oo kale dadka heesaaba iskaga badan yihiin bo hadaa eesha ay tii la tago xogaa la qaado oo nin u geeraaro nool buu iska dhex burur marqaanka harto meel loo socdo ka zimal waa saa sheekada ruux hadduu dhamoolid ba caawa jiro meesha ay tuu isku u tago uu
سيدايا بحال على ابو ماشي انا مريد بالاخرين مراقب بالاخرين لا دو يا روحي خوغا ما هي دي غبياغا ها كي جليغا كي خوغا هيسا ها وها بركو مغلو صوت يا قبا بعديسا عليا وين اسا اسكو دختور ادم كل حجبو كو ابر وحي دي جير موت قولين كي حضرين جيرين حاجه ابو ماشي كو اسيدي حضرين ما ميد اسا صوت تور قبل كو دحاي ku kala soo daba tuurir ku kala wuxuu yiri war ibanay meel ku soo dhacayna meel aan ku soo duulo xali ibanay waxa markaa wax ka basid wax fikra naazila wax hada huwa ra'yu naazil wa fikra naazila wax ma ana ku fadhiimo wax ma ana ku fadhiima inta badan jahli iyo anaad boy mash jahli iyo anaad ki laga yaabo inuu ka iman lahaana wax la yaabo adiga inuu ku soo xumeynay laakiin maxaa ka galay dacwada u sheeg gaarsi haduu diido iyo haduu diidin oo uu aqbalo labadaba adiga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ajirkaadu ka siin dacwadaada iyo khayrkaana waad gootay marka jees jees kaas arkayso ee dacwada waxa lagu leeyahay koor maxay sheegayaan koor mawlidka ma jira leh ihtifaalka iyo xafladdiisa iyo dabaaldegiisa ma jira leh warkan daa kuwa naga soo xiray leey kuwan dadka inay maqashiyeen ma rabaan ba waxay kaaga dhayaan bahal meel fadhiyo dadka xun rabay ka dhigaayaan waxa soo dhar markaa waxa weeyo nu walba waxa weeyo mootay kullu muyassaru lima khuliqa ruux walba wixii loo fududeeyay loo khalqaa loo fududeeyay waxaan arkay saar markaa nimayo ilaahay subxaanahu wa ta'ala nabiga xuri sallallahu alayhi wa sallam ruuxa bil aadanka qalbigiisa بين اصبع من اصابع الرحمن لما فرضوا فرى الله كيف دخود كو جرا بير يقلبها كيف يشاء سدا او دونو الله او غدغدينا سبحانه وتعالى داد بورو كسو حنوناي او كسو تغا جرا كوا كلا او لغا رجا قبن كسو تغا نا وجرا ان شاء الله تعالى دولا يرا بالعاده مركا باوي ان انا لا فين اسكي دغنو داد كان او غدغنو maxayde adduun iyo aakharo mustaqbalka oo dhan dadku ka baabeen aakharana haddii allo sidaa loo meesha fadhido ee nafta ka baxdo wax tawxiid iyo wax islaamnimo iyo wax haysmal uu yiri nabiga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kullu yub'athu ala ma mata alayh kullu yub'athu ala ma mata alayh ruux walba wixii uu ku dhintay gacantu ku hayo lagu soo saaray adoo bidca iyo gaalnimo iyo balaayo iyo baasi shirkiyaad ruuxa soo akhrinaya naftay ka baxdo qiyaamada saabal soo saari adigoo aaminsan mawlid waxa la dhahay inuu jiro xaflad loo samayn karo xoolo lagu qalan karo wax la qadqaadi karo ka war waxa hadda laga soo gudbay waxa waa laga soo gudbay sheekada marka waa sheeko horeysay dadka looga digo cabsi ilaahay raan u sheegno xaqa meeshu ku jirana u tilbaano rajadan qabnana waxa weeye insha Allah ta'ala inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ka soo hanuuniyo ka soo xuliyo oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu naga kaafiyo marka waxa weeye xwaani sanad walbo waqtiga markii la gaaro waa laga hadlaa muhaadarooyin baa laga dhigaa silsilad dheer baa jirta muhaadaraad oo laga dhigo oo la wado bisha dhan waa la wado inta badan wax badan ba isbedeli doon shaki kama jiro shaygan macaasidan fisqigan alla ka fogaashadan bidcadan waxa ugu daran haddii laga aamuso in laga aamuso ma ugu daran haddii la wado bishaan soo ayaga malaha waxaan wadnaa mawlid oo qabaqacda kumaayaan bishaan ha lagu wado mawduuc ayaga soddon kamir ha loogu dhameeyo banaanka la iskula baxna marka ayaga markay ka dhiganayaan waxyaabo oo baxay ahday mawaasim bay hadda ka dhigeen mawaasimka xajjo kale mar ay ka dhigteen markii saa ay ka dhiganayaan muhaadaraadkaas iyo kelimaadkaas iyo dacwadaana waa inay idan lagu garaaco waxa la yaabaa inay meel banaan iska tagtaagan yihiin mugta saayid bin joogun baa la arkaa oo gacanta saayid ugu jiro macmalaha xaafada iyo waxan balay ka wanbaaleynayaan eelaha banaan ee suuqa ka qaylinayaan taa marka waxaa la weeyey
ولا نبالي وحد معناه كسفر دمر وحكم مهم سن أو كأرب وإن شاء الله تعالى نحكي الأوقات دي دونتا دعوة كلماتك سلسلة دمر كساح أو صعب إن شاء الله تعالى دلائر يرد مركب وحرمنا وإن شاء الله ودرتار كأنه حاوي دعوة دي نعود بدعة إيه وخرافات كذا كنا نود دقن ولي جدا ويسوس عندي تي بعض اللي كانوا حق أساس قدام صعوب وقرب صعوب مارك قدام ما يسافر فياد مقه فإذا هو زاهق واه ما دحوم على جاك جرع سو ما تيجي دمس نور أو كفارة دي أدوك كفارة دي كوسو تلين يساعد أو الشهادية أدوك كوسو تلين يين ساسو يا مارك مارك وحال ربنا إن شاء الله تعالى إخواني روح ولو أنت الجالسين كرتوا كده عود الجالسين هاوشان هدا أنت عارف إنه بيشي هذه وقت جاي ده كسمايستان أيضا وقت جاي ده كعروس الشاجن فساد كده أنا عروس شاجن نبكى كي ما أنا عروس شاجنه صابتوا واحد نادي بجيل كي صار صعدة بالقول قيب كجش جيل كي صاب حوا قيب اللي جاليه توا دبعتي تلك موت القرافة فرح بلاان أنت كيمات عارك يصير نعم عارك كرك حجر كيم خرافة على أرك جيري كوا ضعفاء سك تمرير يورك لسك على أرك جيري هذا عامل خرافة يا صاحب البيت أبو حامد إني عطينا يا أبو قب مارك إن شاء الله تعالى دلائر هذا وحان إن شاء الله أسكت أضرمنا هنا دعوة وضنا هوشن أنت إيه أنا أكون قربنا أكذب وضنا أكون ريحنا هوش على سمينا إن شاء الله تعالى وحوي لأنه بعد رين دون فلوك حق بعض الكلام حق رين دون لكن ما هو بس وحنا كجرا إن جدا ما ويسعر إن شاء الله تعالى مارك إخواني إن شاء الله تعالى إلهي وحنا كبرنا سبحانه وتعالى إنه نقوة ضعفاء كلمة ضعيفة وحي أن كجف أو كخلطين إلهي جدا بدافع وحنا كأسيب إن إلهي سبحانه وتعالى أجر خير أنا قوض السيو أنا جانا أنا سكهان ودت أو سكدو وانا ودعوة ولا وضع نقرنا ما كان لنا يرانا إلهي ذا مركيو إذا كانوا حنا لا يدعوا ذا ولا دعوة ذا ولا هصعط يا بان غرفات ويسكب حدوراني إن شاء الله تعالى إذا نساو ولا إلهينا خاطب ذا نو ذا هلاجي نو ذا صوبيو يا ما الله صعدا يدوكم ولا قتقي إلهي نقوم فضي حيهرتي سبحانه وتعالى صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.